تاريخ عرض الله واللي عدو مدوسي دفاع نصبانها دفو حليقي دعشا على كسي هاينا يور عدو دي سرطة ليبا عدد عاوي دبكي كسي قوم حبصو عسيسكو كاشنبي كسيغو ما أبصدو عسيسكو كاش قلبك ويل الحرية هدياد مقاشو وارفية وركي ده أيها حصار كوغو هرية إيدد وينو هاي كلاس سعودين حلية دي وسعودي أولاليه دي بلوغو حريني بوكي أفرت باكي قبشت الدقاء كسومالي ده مانتا وحاني لفر ديه ومرتيه نواه ورية داهر علي وقاها نيكي وارف كسو دحل لي إساقا إيه دالي يارك له ويغنو مربعين كله halkaasi la joogay oo wararkayno soo gudbiray wariye daahir iyo warf waxaan ka wareysanaynaa maanta waxa galbeed iyo dhulka la xireeyay xaaladdu sidee tahay dadku sidee yihiin iyo waliba sidee dadkaas u jecel yihiin midnimada umada Soomaalida soo dhaw wariye daahir ee ay ma san tahay inaan hadal ilmiyaa oo dhaw wal daahir waxaad ka warantaa hadda ee muddo ku maqan galbeedka city laa bulad ku dhawaad ama kontan shamaal haasay gaasiya waxa warbixinaga siisa hadda dhulka galbeedka city qofka ay raqoon north ee leeda galbeedka city balad waa dhul nuceeya meelaha ka mid ah dhulkaas baadha iyo rafafayna ee ciidada masantay ee dhulka galbeedka gobolka city horta dhul ballaaran ee marka la fiiriyo ee gobolka city saddex qaybo marka loo qaybo laba qaybo ee dhulka xagaas weeyeen wadin runtii aad ballaaran khayraad dihinle oo runtii la socon karo waa dhulka ugu muhiimsanaa ee gobolka city ayuu ahaa waa dhul dhan marka la eego aad u dagacan haday noqoto dhinaca wadooyinka haday noqoto dhinaca isgaarsiinta waa dhul yacni caqabado aad u badan ay ka jiraan laakiin haddii dhulkaasi ay heli lahaayeen wadooyin iyo adeeg kale haddii heli lahaayeen runtii wuxuu noqon lahaa dhul muhiim ah sida haddaba muuqataba marka qof walba baldiisa ku soo arko waa dareemaya muhiimadda dhulkaasi leeyahay waa dhul istaraatiijiya waa dhul dabcan khayraadka jira dhulkaasi laga heli karo haddii si saxa looga faa'iidaysto ee la soron karo bulshada aagaas iyo si guudba deegaankada wax badan buu kusoo kordhinaya marka daahir bal waxaad ka korataa waa sax weeye dhulkaasi waa dhul istaraatiijiya saa la socono waana sababta keentay in muddo badan hawshiisu soo socotay bal waxaad ka warantaa dhulkaasi aan la socono laba kun sideed tobankii kadib dhibaatooyin badan baa ka dhacay adiga laftaada meelo ka mid a waxay ahayd iminka safarkan safarkii kugu horreeyay buu ahaa waxyaabihi aad kusoo aragtay dhulkaa la xoreeyay bahda ciow an ahaan hore casbuul uma dhaafin horta marka la eego magaalada casbuul saas uma dhaafin laakiin hadda waxaan gaaray ilaa cundhufayan afar kilomitr gaaro magaalada cundhufahay adigu haystan afar kilomitr gaaro dhulka waxaan kusoo arkay dad hanu qaba dad baahan oo qaba yani dhulkoodi inay dib u xoreystaan dhul ballaaran oo khayraad badan uu ka jiro dhul quruxda iyo nimcada taalibinta igow aan la geynayn karin oo halka lagu soo koobi karin baan kusoo arkay waxaan kalaan soo arkay yani dadka halka markaad joogtid iyo meesha markaad joogtid runta aad bay kula duwan tahay waxyaaba badan oo aad laga sheekeyn jiray baad indhahaaga kusoo arkaysaa laakiin waxaan soo arkay wax badan oo ay ka mid tahay dad soomaalinimada jecel oo sidaan ka warqabno xilligii magaalooyinka ay kasoo baxayeen dadku sababaha ugu badan ay uga soo qaxeen ama looga soo bixiyey waxay ahayd rabitaankooda ku aadanaa in dad soomaaliyeed ay yihiin oo ay rabaan in deegaanka soomaalida ay ka mid noqdaan ee waxyaabaadka ugu weynaa dad soomaalinimada jecel dad u ooman yani difaaca dhulkooda inay dib u xoreeyaan baan kusoo arkay dhul ballaaran oo runtii ee la soron karo wuxuu ahaa dhulka ugu khayraadka fiican marka la eego meelaha aan farta haysatay ee dib loogu xoreeyay iyo meelahaan joogna marka la eego runtii cer iyo dhul bay kala yihiin waxaan joognay meelo kulul oo oomana ah oo qofku iyo xooluhu aysan ku noolaan karin baan joognay marka hore yani meelaha nagu kilaysay marka naga qabsatay meelaha naga haysatay meelaha nagu kilaysay dhul noocaas u ahaa dhul xooluhu ay joogi karin dhul qofku ku noolaan karin oo kulaylka iyo bacshiraha aad uxoognaa waaigo laakiin hadda markaad fiirisid meelahaan tagnay meelo xoolaha ay wada degeen oo biyihii laga helay oo daaqii laga helay wax walba laga helayo oo dhul ballaarana oo nimcada iyo nimcawda taa ayaan soo arkay inta badan dhulkaasi wax isgaarsiina male wadooyinkuna aad bay u yar yihiin
لأن حكومة حكير جلسي وده أنا كتب أحد عشبي مرت إلى برمين جابه وده بس وده الكلية ما إيش الكلية اللي شرّم كره واحد طيب كاهد أنبوك على حرية أي طيب كاهد ما كابول أحد بلارك ده من متشعل سومال من متشعل ديار وأنبوك وجاي حريستان وأنا أبيك وصار كابول كاس وهذا أنت الدولة إنه وربحني هي وارفي وربحني أنت كله سد أوجد ميدي وكبحي وحقار كني goobaha sambigyo hadda ka xasto xoori boqor baashe iyo meel boqor ay ka soo hadda waxa ka warantaa dhulkaas ee nimada u lahaa ee iyo maarkay hadda markii la xoreeyay balada dadku durba in dib ugu noqdo maan weyno xoolaha durba maarkay ay ka saar ugu noqon barawshaas ba koor bax ee ayay horta dhulka la xoreeyay dhul balaaran waxa ka bilaabmaya ee aaga muddo aan la yiraahdo oo magaalada Barweyn ee xarunta degmada Buur qiyaastii 70 km jiro ka bilaabaya ee aaga mudanaan kula yahay waxa ku yaalayna ku dhawaad 6 eel ee ambiyeera oo dabcan dadka shacabka ay qoteen baa ku yaalo eelka eelashaas yaani ee xoolaha bari ka tira eelkaas oo ay warar jireen waa lagu hayaa biyo laga soo raamin jiray caqabadna waxay ku ahaayeen in aan far halka ay fadhido waqtigaas ee saldhigaas ama meelaha lixda eelaha haysatay waxa caqabad ku ahayd xoolahi ee dabcan biyahaas bartay ee cawskaas bartay ee bixi jiray ee eelkaas aad u jiray ee ma gaari jirin iyada haystay xoolaha uu keenayeen waxaana waxa saldhigaas muddo aanan kulay waxa saldhiga ugu laf dhabar sanaa ugu muhiimsanaa ee nimankaas ay haysteen maalintii saldhigaas laga qaaday meel kale ku dhabanay waayay waxa lagu xoreeyay sidoo kale dilaytay waxa lagu xoreeyay sande bulcelle qoodaaran xoori lafaha ragga madax riyaad wiishta calaay yani qiyaastii 12 saldhig oo meelood oo muhiim ahaa dhammaan goobahaasna marka la fiiriyo waxay ahaayeen goobo istaraatiiji ah waxay ahaayeen dhul baaxad leh waxay lahaayeen dhul isgaarsiinta laga helayahay oo nimanku inta badan waxay aad uga taxadarayeen in meel bila isgaarsiina ay degaan ba aad uga taxadarayeen cigow dhulkaasi waxyaaba ugu muhiimsan markaan eegno saldhigan muddo aan la leeyahay iyo qoodaaran saldhig labada meelood oo wax laga meelood oo aad istaraatiiji ahaa oo aan dadkeena ugu dhibi jireen oo xoolaha haddii ay ka baxaan guhaad ama ay ka baxaan waxay fadhiyeen xoolo way fadhiyeen ciidanka ma dhaafi jirin caqabad baheed yani in halkaas neefuu gaarin caqabad baheed waxa kale sidoo kale caqabadood xoolaha barta cawskaas iyo biyahaas inay qabtaan meel kulul oo caws iyo baad midna lahayn iyo jirtacigo marka dhulka la xoreeyay saldhiga ugu muhiimsanaa ee maanta lagu taami karo waa saldhiga muddo caano iyo in sidoo kale dabamara meesha la yiraahdo oo saddexdii sano u dambeysay caqabada badan ee cigow ay ka haysay ee naga haysatay isla markaasina marka la qiyaaso 12 saldhig baa ku yaalla aagga dabamara oo keliya waa meel buuraleya waa meel ay ka qarxaan ka jiraan foolkaanada kale sida balkanada kale dhagaxda dambeloosho marka cigow dhulkaasi bil muhiim ahaa goobaha dadka shacabkuna aad bay ugu oomanayeen in xooluhu gaaraan in iyagu degaan aad bay ugu oomanayeen nimankuna culays bay ku hayeen muddadii halka ay joogeen cigow dadkay ku dhibaateynayeen neef xoolaalka ma gaari jirin saan kuu sheegana meel kulul ba cigow mugahay waxaad ka wanta bal filashada shacabku siday ahayd tusaale ahaan markii uu socday ololihii iyo dagaalkii dib looga xoreynayay aagaas rajada iyo filashada shacabku qaab nocaysay ahayd siday u arkayeen shacabku runtii shacabku sanooyin ka hor marka la fiiriyo iyo hadda siday ahaayeen runtii farq weyn baa u dhexeeyey waxyaabaha dadka markaan aan dhex galay dadka shacabka aan wareysan jiray aanay bal xaaladda maanta ku sugan tihiin dareen ahaan iyo xaaladihii kale ka waran markaa tiraadno wuxuu ku oranayaa waxa naga kacay wahab yacni waxbaa naga kacay waxbaan nasaarnaabaad moodaa bay naga kacay in buluu ka maqan yahay dareenayo dad raba in dukoodu ay ku noqdaan nabad iyo heshiis iyo xoog midkay doonada ku helaan yacni dad diyaara dad yani u diyaar bukoogina marka la gacanta ku dhigaan bay is abaabulaya oo isku yeera bareg iyo galbeed iskaga yeereele wakaalo dhulkeena aan xoreysanay xaq baan leenahay maanta afar magaalo ayay dambale yani waxaan soo arkay dad ay ka go-an tahay in dhulkooga ay dib u xoreystaan in ay dabcan u baahanayn yani in technical ha dhinaca farsamada iyo tobabar dadka baadiyuhuna runtii marka la fiiriyo xagga dagaalka waa dad ku fiican oo dad tobabar waqti badan qaadan kara maaha gurigana isticmaalayaan waa wax ay dadla haysteen markoon laakiin waxyaaba aad kuga ugu baahnayn in la taageero oo hadday noqoto raashinka hadday noqoto goolaha digeen hadday noqoto cid ay yaraan ku tiirsanaan karayaan waayo iyo xagga abaabulka ha xanuun maxaa gaargaraynta dadka ha in la hago beriyadii in la hago la isku dabariyo waxyaaba aad kuga uga maqnaabahayd
يعني شغب الله رب على ذكبت بشد الوحى مقطعه كجونا شو إن سدبا أهرين إن بيكاسي أيق ليهن مر نبرة كفدين وحنا وحنا بقيت كتدرات كي يبغى اللي وياك بدنا نحكي كم ذا أنت استقر كل الهين أنا هذا حرين وال وبيكيد حرين وال إسلام تعلمها أور على يعني إسلام تعلمها شد يعلمها عروش كتشرة أنا بيكاس حرين دون يعني هيك كي تعلم هذا ما تعود وين حرين والحرين دون بيكاس عروه هيد مركا بيل بلارن يعني لابد الدنمارك اللي يقبيري ديني دوية ما هي أدكو سوغلا منك سيب الدنمارك الدنير بي لا بقل بي دي اي سوغلا سوغلا القرن بي توبين مكا في سعيوه ميالها يتوبين حرون تدنمارك تدنمارك تنكي ومتل مارك اوتران عيوه بادرين كرتا عوليسك اي عسبولي ان دوري لغاتي لا صدن كيلومتر لو سوغاري ينا سوغلا بادرين كرتا عوليسك اي لغاتي لوكاسي كوميتشرين يعني هشيسكي لوريتشي كوميتشرين لكن دولان بريرا او عداتي مامورك عفرت او عدادين ان لوكاس اي كدر سلان اي عيقوها لوكينا بقول كيبا السقاشن هادا مركا لفيري قعدت انو كدر مركا لغربا مغاليوين كي او دبعا هادا سان كورقا من هشيس لوكدا واقين هشيس كاسين او يها انتا تكدب لو عليو لكن هادا المادما هادا وين مغاليوين كي قعدت انكو دبنا لكن بقول كيبا سقاشن بوكي انت مغم مغنويد وصد احدا مغاليوين كان دالي هلا قرب عيس اي عمد فوق يعني ابا نبود المها مركا لغربا عديتي وينا سوى كلا انا لفرين حسنا وهذا مركي أتوقع أجس بل وحيرة أتبي سياس لها دوكا حديث لغة قبض وشأن الله المحاكم لها أنا دوكا صرت سان شغنا ولو مهمة وحنو بهاي دوكا سي أبي جاب بدل اللي يرجع لي بهاي دت كنا مرك اللي دوكا مرك عبا ينفيرنا دت كوا في جورا ودت حول القطع حد ما يشي بادي بيكه لا يبي تجان وحاير مدارينج يعني بكل ياير بكاس مركور أوبانانا إيوه ودم لهين أذيع عافم ودم لهين بيه لقينا هلين وبيه مركل يقد إنت تقول علاش قطار مو يعني بيه كلا الهل كرمش هذا بروفيشنال وده ريجا ودت كمارتي مشي عليك عبد ها مشي باه بدل بكاس كتشرت هذا طبعا ولا جور قرا حال الدير حياته وبها أنت حكيم ونكو ورس إسلاسين تاكوكا وحكم إذا بيها كم إذا وحكم إذا ودوين كم إذا ودوين بقول كم سجيت الهب على سران كرا مهمة سداسة يعني إن ما لا طار كل يرتع طار تمين مهمة سداسة ما لكن وحلا لا تقولون مهم سويا إن إزجارسين كل هلا وامين إن أبي إذا عافمات بيه اللي هلا وامين شو ذكر واحد مهم إن كرنتلا ما لا يخدي بوك هاسم قالوين كار كل مرا ما قالوين كتدقن شو ذكر بقول كان كلا قرار مدعاني شو ذكر وبيل الدقية هذا ودت شعبة يا دقن مركا أبي إذا بس هدي إذا اللي هلا وأبي إذا نوع عاصي دت كان سهلان أما بوك هاس أي هلا وفرض هاي إن الدفاع وفرض هاي عبيد كسر يعني كسر دعي كريم وعدوا البركاس ولا بد دفاعي كنا صاروا حلقات كواجه غرمات بي لوك إن تاسودم الناس وقعتوا عكمل هوا جي قفت عسبوني كب حلو بربين تجي أنت وددنا لسمين شان الله فرمان إلا اللي حمام بوس بحي يعني جاريك مركا كاركود سور حمركو بحوالي عاور سقال حمام من كل جاري سوى كل بودا سيمر يكل بوكا دعي وحلقات كمية بي هذا هذا البرنت الصعب يصدم دقيقة على فرت دقيقة مركا كاركود هل صعب من متجان وحيالها سوك العيو هذي اللي جهر قلوه وحن سلاحه ونقضه ونطال وحيابه بلوكاسين اللي بدو فاعي كرو بلوكاسين اللي بيه لعلن كرام مكون كرتاعيوه وريا داهر علي وارفتي في مرايه اللي قاد بمها سيني هاي طلب كاسا بشي كذا حيسها بضمع وضبع النوغشي هي قلبان يا حالة دي نسيت هاي ايه ولي بلوكي مهم كهاي عفر لغو حرية وقت حالك السدوية هاي ولي بشعبك الصوماليات سلي هادا اقوه فرح سيهين قوله وينا لغا جاري تبو حران كروكاس وقابلتي كوكايب لبعض ايو برامش كريران دوران كان يكون لكم به وحسن عقود الله نبت